dambal hambalya ha ku taariikhaysan 19ka bisha 8aad 2020ka oo kasoo baxay xafiiska fayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamidii uu soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishanka Star ayaa waxa uu dhignaa sida tan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dawladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu munaasabada sanadka cusub ee Islaamka 1442 hijriyada awgii uu hambalyo bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan ba shucuubta Islaamka gaar ahaan shacabiga Soomaaliland meel kasto ay joogaan sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taasi la mid ah u diraya wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacalada dunida ku nool isagoo ku taaniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka oo ku beegan biri oo khamiisa madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryayaa inuu shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shucuubta Islaamka guud ahaanba sanadkiini sanadkiisa ku gaarsiiyo bashbash barwaaqo iyo baraare inta bugtana uu ka dulqaado xanuunka inta caafimaadka qabtana uu siyaadiyo intii dhimatayna uu naxariisto jannatul firdowsana ka waraabiyo ugu dambeynba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu shucuubta Islaamka u rajaynayaa in sanadkan kun 1442 ku noqdo kii ula kowsada nabadgelyo iyo xasilooni buuxda kullu caam wa antum bikhayr ugu dambeynba waxaa ku saxiixnaa warsaxaafadeedkani maxamuud warsame jaamaca fayeenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud star tv magaalada hargeysa caasimadda Soomaaliland